بسم الله الرحمن الرحيم. وأولاد في الإريك وحن رامانت إن الضوبة فيديو مصابسا كريكات اللي يلاحظه ماي بيزنس فيد وحن البروغرام فيديو كان مصابسي هاي سيدا ما أعرف تقفك أصبلو ركيز كريو سيدا أكون كسلو أكتف كريو أولها سأيو ما أعرف مصابسي هاي ما شاء الله. مركز كمبني كان وحو كفرين هاي ودن كمبريك ودن انجليز كا يو كي ايو كفرين هاي وان با مارت لانت جريي كمبني كان مركز مركز كوب يرتو مركز كوب يرتو وحو كسينا يا مقارنة سا كن مقارنة سا كريديت كن دي بعوض ود كمبني كان كوب حيسي ستو ايو كسينا هي مقارنة مركز waxaan rabaa inaan idiin sheego kombaniga sida maarta looga dhiifay oo kale iyo haddii maarta kombaniga hore aad arag hadda aad aragtay videogan wuxuu ka hadlayaa registration. Marka kombaniga macluumaadkiisu waa kaa maqan yahay, marka macluumaadka waxaad ka helaysaa videogan hadda aan duubayo oo kaala hadlayo hoostiisa ayaan waxaan dhigahayaa maarta linkigayga. Marka linkiga markaad furto full presentation ayaad ka helaysaa mukaarta matalan halkaan oo kale aan ku tuso ilaah beerka ha kugu dhufan halkaan oo kale okay. linkiga ku dhufanayaa markaan furo waxaad arkaysaan ku tusaya aan galo وهي هي أمريكا لو كانوا هي بعد تبعي كانوا كان هذا واحد ده لوك آد بعد نعم يا الله كم يضرب كم يضرب في السوق جلية وش يطلع في السوق جلية هدي هذا تخصيص كان لوك آد وقصة معي ما كان لين كي جاي أنت كان لين كي على واحد كي أنت بروجوتين سنتر أقول أعطوه لا برشوك لين كي هذا وبهنت هاي marka waa ka linkigii markii qofku gujiyo aad u dirto saa u dirto qof muxuu helaya amariga iga war iga daba geeb aan ugu leeyahay magaranaysa warka fiidiyoyaasha labada fiidiyo baad dhegaysani labadaas fiidiyo baa ku maarta ku waramaya magaranaysa labadaas fiidiyo ayaa ku waramaya waaya. Marka kambanigan wax yar haddaan ka taabto marka ugu horeeya oo ugura dambaysa $10 baa ka hadbaxay $10 baa kaa baxaysa $10 baad bixisay. Markaad bixisay waxaa lagaa rabaa inaad qorto ugu yaraan 3 qof iyo ka badan 3 qof iyo ka badan ayaa lagaa rabaa inaad qorto 3 qof baad qorto matala 3 qof mid $10 baad keen $30 $10 baad qaadanaysaa $20 waxaad ugu gudbaysaa jagada labaad iyo ugu gudbaysaa jagada labaad haddaad gaarto waxaad ka qayb gelaysaa matrixka shirkadda. Matrix waa dadka la isku daba xiray la isku keenay. Marka xaq waxa u yeelanaysaa inay 9 qof ku soo dirto $20. Haddii aad maartay dad keento iyo haddaad dad keeni, farqiga u dhexeeyaysa waxa weeye haddaad dad keenti haddaad dad keeni, haddaad dad keento team leedahay 9 kaas maartay qof lacagtooda waa ku soo degdegaysa waa ku soo degdegaysa haddii aad dad keenina way kaa daahaysa. Marka waxaanina waa maatrakis maatrakiskan waxa weeye waxay ku xiran tahay hadba sidaad maarta kambaniga loogu biiro sidaynu kulligeen u shaqayno way ku xiran tahay garanaysa. Marka hays oran inta hadda gashid oo maartay $30 la baxdid saad dambana lacag kuu soo daawo waa maatrakis. Maatrakis goor lagu soo gaari doono lama yaqaan garanaysa waxa dhici karta 3 weeks waxa dhici karta bil waxa dhici karta 2 bilood gar aniga hadda inkastoo hadda ay nagu soo gaartay 5 bil 6 bili baa ku jira waa $30 waa ii bilaabo ii bilaabo magaranaysa. Laakiin saan u tiim baan sameeyey tiim ayaan sameeyey. Marka CEO ga kamal wuxuu ku taliyay qofkii aan diyaar u ahayn inuu ugu yaraan 3 qof qoro inuu san barnaamijkaas soo gelin ayuu CEO ku taliyay magaranaysa. Qofuu 3 qof dadkan waxay leeyihiin dad ma keeni karo dad ma keeni karo dadka sida loo keeno maarta waa xirfad weeye xirfadda in la bartaa loo baahan yahay.
weliba xoogaa yar baan idii xadayaay dadka inaa adigu maaragtay oo la xiriirto war shirkad baan haya, inuunta meelkaa arko kusoo raadiyo waxa wanaagsan inuu meelkaa arko, matala statuskaagoo kale ayaad calaamada shirkada dhigaysa ama bejkan oo kale aad dhigaysaa, waxaad dhigaysaa maaragtay tiktok gaaga. Marka shirkadu qofku wuxuu kuleeyahay maxay tahay, maxay tahay tukule da asagaa dagaalkii kuu bilaabay sooma, waxay shirkadu tahay maaragtay ka dhaca dhici, shirkadu waxa ay tahay maaragtay ka dhaca dhici waaya. Maarata waxaan geyn doonaa videogan kanaalka Siciid Ereg YouTube-ka, ayaad maaragtay seerki garaynaysaa Siciid Ereg, halkaas ayaad maaragtay ka helaysaa ma garad waayahay. Hadda waxaan bilaabaynaa marka diiwaangelintii ayaan bilaabaynaa, diiwaangelintii ayaan bilaabaynaa. Qofka linkigaas buu kuu soo diray, linkiga wakaas, linkiga hadda la ii soo diray aniga matala wakaas, qof baan rajis garaynayaa, qof baan rajis garaynayaa, qofkii linkigaana loo soo diray, qofkii videogaana u dhageystay. Hi and welcome. Me and my wife enjoy a fabulous lifestyle. Thanks to so haddana conversation balaankii sida lacagaha loo yahay qof kort walaalayaal adoo information kuleeyahay soomaalida waxaa yihi oral society weeyaan, qofka soomaaliya afka inaa wax uga sheegta mooyaan asagoo ka horti ama telefoon uga sheegta, qof soomaaliya inuu wax qoran akhriyo, wax duubana dhegaysto, wax hameenkii xalay tegeyo. Haddaad laba kiintaal oo maaragtay video oo siiso ama shan buug oo qoraal siiso adiga wax kuleeyahay iga dabageed, ma telefoon maxaa lagu sheegi karaa, meesha maqli muuqaalaa lagu hayo. Markii waxaan kusoo gaaraan dhegayso videoga, dhegayso wax walba, dhegayso warka soo dhuul, wixii su-aalaha maarata yara la soo bax, laakiin kambanigii oo mar furceed sad iga daba gee oo telefoon iga daba gee wax suuragala maaha, waa dhib wey ma garanaysa. Marka hadda waa kan join baad leedahay, join markaad furto waa kan bogi la iska qoray, waxa ugu horreeya aad qabanaysaa waxa weeye sponsorka, ayaad sponsorka war waayo yaan hoos tegayaa, yaa igu casuumay Siciid Ereg baa kugu casuumay waayahay, foomku yaa la buuxinayaa waayahay, foomku baan buuxinayna faras neemka qor oo kan last neemka awow, haddaad doontid faras neemka aabbaha waa tiraacin karta ma garanaysaa, haddaad doontid maarata faras neemka last neem baa qoraysa way kan tirigaaga qoro, kan tiriga saas soo maaha, saas markaad tiraahdo soomaaliya ba iska dhaho ya soomaaliya, soomaaliya mudagal markaad wax qoraysid soomaali ha qorin, soomaali ha qorin, af ingiriis qor maadaaba kambani uu maaratay uu maaratay af ingiriis uu ku shaqaynayo oo hawsha dhan ugu wado af ingiriis qor fadlan ma garan, telefoonkaaga soo qaado ma garanaysaa okay 2547 ufkan telefoonkiisa 2234 1257 telefoonki baad qoran, telegram, telegram kala hadaa telegram leedahay, telegram kam telefoon kale hadduu kuley waa okay wey, hadduu sakuula hayna ku celi ka kan mobile face ma khasabna ma waalid ka boodi kartaa ma waalid he waad ka boodi kartaa telegramka, waad ka boodi kartaa waayahay gmailka, gmailka aad hubto ood passwordkiisa hayso oo kuu kalagsa waabaan isticmaali jiray inuu furmaayo in kala maaqa dalaq halkaad ku sii looma baahan, gmail aad hubto ayaa la rabaa ma garanaysa waaya, gmailki aan qoraynaa gmailki waan qoraynaa user name-ka qofka, user name-kaagu xarfo iyo wax isdaba yaal iyo nambaro iyo laba rabo nambar, waxaa laga rabaa magac naynaastaadoo kale magacaagoo kale hal eray baa laraba macan waxba kabitaal iyo midnana ha ka dhigini small letters u qor ma garanaysa waa kas kan saanaan iska leenahay, saasaan iska leenahay okay bas ma u samaynaynaa waayahay intaasaan sameynay kanaan soo qaadanayna halkan I am not robot, robot ma ahi bini aadan aan ahay baad xaqiijinaysaa saasaad ugu dhufanaysaa.
halkan tig buu kuu saaray. Lakiin waxa dheer kartay tig kuu saaray oo kuu soo saaro kaaris iyo waxyaalo sawira sawirada muuxidaysa mkanas. Hadda wakaas sponsorki waan hubiyey, wakaas magacaygi waa in sax, wadankii telefoonkii gmailkii waa in sax, bas join my business feeder program ma ku dhuftay way. Maxaa la yiri Cabdimaal محمد thank you for the registration work iskari santa marka Cabdi Malik wuxuu tegayaa maaragtay gmailkiisu tegayaa gmailka hadda aanu maaragtay aanu aanu samaynay baan tegaynaa. Gmailkii waa la soo verify garaynaya okay. Halkan hadduu noogu jiro waa kan gmailkan aan tegaynaa gmailka markaan tagno waa kan waa loo soo diray wakaas udhufo abdul gmailka adweydo waxaad ka raadinaysa waxaad ka raadin karta sbam sbamka haddaa weyso halkaa sbamkaad ka eegaysa hadduu kuu soo galayna hadda alxamdulilah waa kuu soo galay guji fur waa kan to activate your account halkaas linkigaas aad gujinaysaa linkigaas aad gujinaysaa rag waa kaas waxaa layihi marka cabdi waa kuu furay waxaagii login login buu markaa kuu furay bas login anaa ku jira aan ka baxo kayga waa ka marka ninkaan cabdi password waka password user entry aan gashanayna login baan leenahay marka waa kan waxaan celinahay waxa la yidhaahdo login a b barnaamijkan leeyahay hadda xayisiismi baa lala tusaya nala ku hay xayisiiskan inaan aragna lanaba kuwaan inaan aragno waan wax yaranna 10 second meela halkaas fiiri waka markay dhamaataa lagu sii daynaa waka waa lagu sii daayo marka waa kan websaitka Cabdimaalik waa kan waa kana dhiman yahay halkaas marka tallaabada ugu horreysa aad qaadaysa waxa weeye payment request meesha lacagta kuugu soo dhici lahayd kiribtadii lacagta kuugu soo dhici lahayd ayaad halkaas gashanaysa kiribtadii lacagta kuugu soo dhici lahayd ayaad halkaas gashanaysa muka okay. Marka kiribtada waxaa jira account la yiraahdo hadda yaamahan maratay soo keenay haddaad leedahay horta Binance waa okay haddaad Binance lahaynna haddaad baasaboor leedahay Binance account Binance Binance akoonka Binance ayaad furanaysa haddaadan baasaboorna lahayn Binance lahayn waxaan kugula talinayaa program yahda Trusty Wallet. Trusty Wallet ma garan Trusty Wallet waa kan calaamadiisu wataas Play Store ka tagaysa ama maarata hadba mobile ka isticmaalaysa calaamadiisu wakaas barnaamijkana soo degsanaysa iska rajis garanaysa eryada password ka meel fiican baad dhiganaysa markii uu maarata dhammaadana kusoo deganan saan u ekaana hadhow kaminas kale wuxuu kaga duwan yahay wuxuu u baahan yahay wax la yidhi gas fee. Gas fee wax la yidhi u baahan yahay gas fee waxa waa ka USDT waa ka gas fee gana waxa weeye waa taroonkaas xoogaa yaroo taroona oo kusoo fogaysa waxaa soo dhacdo anaa kaa caawinaya dad u baahan tu wala soo xiriiri kartaa marka akoonkaas ayaad maaragtay aad isticmaalaysa haddaadan lahayn haddii aadan lahayn garataa Binance haddii aadan lahayn soo waxaad garatay maaha waaya waanina ka xira halkaanina kusoo celi marka hadda waxaan rabnaa linki hadda usoo diyaarsaday oo Binance ah ninkan waxaan yeelayaa marka inta igee kan iga xir waa kan kan waxa weeye waa USDT TRC 20 oo from Binance ah kaasaan u gelinaynaa qofka soo maad garan right click dheh wabi dheh ina gee qofkii waaya kan muxuu ah kan jooji waa kan kaan wadyanya wabaya ina soo digo waa kan ina ka xir
marka halkaan marka aad tuman sheekada halkaan marayso waxaad tegaysaa payment information, payment information waa kuwa. Marka haddaad Binance haysato kullu kutu halkaan waa markii qofku horta lacagta oo shirkada la dirayo kambaniga lacagta loo dhiibi maayo $10, $20, boqolka kulli waa member to member. Qofka ablaynkaaga iyo qof kale oo ka koreeya baad siinay, baa la siinaya lacag. Kambanigu wax lacag u taabanaya mid waxaana ka dhalanaysa maanta kambanigu waa baxsaday, waa la xiray, waxaas oo dhintay dadku waa dhammaanaysa. Muxuu la cararaa? Muxuu kaa hayaa kambanigu? Haddaad wax lacag kusoo gacanta kaaga hayo ma garan. Mida kale kambanigu hadduu xayeysiis gadaayo waa maqaar bariis iyo baasto gadaayo kawo. Marka maanta shakiga ah in kambanigu cararo oo kambaniga la xiro aad buu u yaryahay maanta. Marka waa tan USDT-ga waa kana qaadanaya, way soo yeedhiyiin ERC ha qaadan, waxaad qaadataa TRC 20 inta ku dirtay marka linkiga awoodna inta ku dirtayna. Okay, wuu diyaar waa kan linkiga ku deji, waa ku dejis. Marka ku dejisay soo bax, password-ki aad shirkadda ku gelaysay soo qaado, password-ki baad gelinaysaa halkaas. Halkaa marka aad geliso, update baad leedahay, update. Update ayaa leedahay. Wuxuu ku yahay halkaan, your payment details has been updated successfully. Arrintaas waa ii toosan tahay. Arrintaas way ii toosan tahay. Maxaa ku xiga marka inuu maartay maartay baggage koowaad gato, baggage koowaad $10 inuu gartaa loo baahan yahay. Waxaad samaynaysaa waxaad leedahay purchase position book of funds, purchase position book of funds, markaasaad ku dhufan haddana waa ku dhufanaysaa waa $10 purchase position ka soco haddana halkaan imow. Okay, we okay, thank you for purchasing at bag one position. Just make the payment of $10 by clicking pending payment. Link you gotta go to this. Link you gotta go to this. Like, what can? Like, to our eyes are off gas. Off gas, I am my $10. Scale. Mark Udir. Mark that Bitcoin Udir is link you got out. Say, you can't correct your fee. So, yeah, Bitcoin, what a link you got out. So, man. Light core da u dirsay linkiga qaado ma garanaysaa USDT da qaado linkiga qaado laakiin sa Allah le USDT ba u diray ka war hadda ta qaado fi light ka qaado yana ku ordayna lama yaqaan waa ordayna orod ba ku jira marka waxa weey iska ilaali tay u kala leeyahay iska ilaali kan ugu karay bitcoin ala kan ku diga light ba seed kan u kan u leeyahay ma garanaysaa kan u leeyahay sabab marka kalaad qaadaysa kan marka qaado waxaad maartay geynaysaa Binance-ga, Binance-ga waa taqaan sida loo diro, ma garanaysaa halkaas aad ka diraysa, ma fahmaysaa. Haddii Soomaaliya la joogo kale waa laga boodi karaa, shaqada aanu kale waa laga boodi karaa, oo lacagta qofku waxaad ugu diraysaa qaababka aan isticmaalo ayaad ugu diraysaa maanta. Marka aad ugu dirto lacagta aad dirtay qofkii waxa u tegaya, marka qofkii kale xagga ahaa waxa u tegaya, hadda waa ka qofkii isregistareeyay lacagtii buu diray, lacagti waxaad ku dirtay EVC ga ka tuuqtay ama meel kasta ka tuuqtay qofka adigu lacagti waa siisay Soomaa qofka marka xaalad marka hadda waa la xirtay xumeey wadhiyo lacagti waa ku soo diray account-ki ee active garee baan leeyahay account-ki ee active garee hadii aad lacagta USB ku siinaysid inta linkiga qaadi oo Binance geysid ku soo bixi ma garanaysaa Binance ku soo bixi ma garanaysaa oo ah kii hadayad samaysatay oo ku tusahay oo kale kii hadayad ku tusahay oo kale soo bixi oo waa kan waa kan halka ay mow ugu soo celi halkan halka ay ugu soo celi waa kan kana ku dhufanaysa waa kan USB T gaag ad meesha ka soo kaasa ku dhufanaysa bas kaasa aad dadka ku bixinaysa waaye ninka marka hawshiis waa dhamaystay xilku wuxuu ku soo wareejiyay ablaynki ku soo wareejiyay waxaan tagayna marka ablaynki baan tagayna ablaynki baan tagayna halkan tag ablaynki inaan ka furi karnaa ha اوكي اوكي راح اتلوج ان ده وادي هاي اوكي او واحد ترى هذا انت مكبح مكبح اوكي سير لما هذا نيرو راح لين هاي دب اوكل ماي قد يوت جليسه بزنس ودو فوق ablaynki baan tegaynaa hadda qofkan ablayn aniga u ah
qofka aniga ablayn u ah ablaynkii baan tegaynaa. waaya log out ninkan log out ka bax ninkan oo ka baxay sheekadiisa bas ablaynkii baan tegaynaa. اوكي قبل ان كيف انتقينا واي هاي واقول فرني اي سيس كي بقى انا حيسته نشوف هنا كان كو خصبنا هاي نبقى العقل البحي مرك هل كان كو حيران تهدى على كتو وقت مرك واكا عبر هيك واكا هذه عبر هدى على تهي وطوانك اللب حضي وطوانك اللب حضي هل كان كو ورديس العقل تكو سوك العقل تأمارتك لبسيجي أو لبس ودري بس هل كان كو ورديس نيسا مكان نيسا حقيه هل كان بندنج بيمنتس بندنج بيمنتس هل كان تكو ورديس نيسا وأقول في مرك عقول في تيم حقيقي ميد واكر عبد الملك واكر عبد الملك واكر مرك العقد هو اي صدرك يو اس دي تي يو صدرك بيتكوين يو صدرك لايت كوين يو صدرك سهل كوين يو صدرك اي في سي يو صدرك انت مرك سامي يو بيت كم يو صدرك واكر مرك انا قاعد بروف بقى بروف بروف هدي على غف كل عقد كاين هاي بروف بلا نتكلم عنه هدوك قد هو هل بريء يوم مارك مكين وانا النايت كده وبيني واحد العذاب حلقة مرة وكبح يعني ايش هو كبح مرة ما هو كان عليه ابروف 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 ورمه بتاع ورني كان مكهيس طلع ورمه بتاع مكتب والجود داري ها وهو با ابروف وكهي يلعب بس بيمنت سكسسفلي ابروف ولا ابروف هذه مرة وحوي لعبتي وكوسو على حلبات لعبتي وكوسو على حلبات كيف كيف لعبتي على ستاتس كيف اي اك ستاتس كي اي اي وكاس يا وقولي تضبعات بان مرة يا دور بريب بان مرة هكا كي اي مرة عم بان ليس كي اي ليس كان سوك اي لعكتي بركة نيك كان وكسي لعكتي وكسي بركة عبد المالك ان تقنى مرة عبد المالك ان كنا قلنا لوك او ده واكن اوكي واكن عبد المالك اوكي واي هي ساعة ده كاسا انا هايسته وسوينا رك ماركو كاس عبد المالك منو هيرك فول مينو منو هيرك واو اكونتي سو اكتف اكونتي سو اكتف هو انا راح يكون شيء غير بعد ما نصب بعد ما نصير شقينا يعني من الرسول شقينا يعني هو شيء غير يعني برجع عبد المالك حتى هو اكتف وحال راه مركه انه كغادي بلاو سو بلاو هي ليك دي سواء كان برموش سنت على تقولوا فاني سواء كان ليك يعني ليك يقعد اكو شغلتك مركه واكا داكسي تمام رايت كليك كومبي واتساب كا دي غانيسا واتساب كا هي دي غانيسا انت ديغو حق فرق جدا وكان وضع صفقات كثيرة ليس هل كاس تقع يمين يسعى دوب كاس هل كاس ايات تقع يمين يسعى وعن كو حسوسين ايا عبدي عطي شو فيديو كان كمان كان هوري رصع فيديو روسي سعيان ليه هيا مارت لين كيلو برسنتيجي مره لين فيديو عشان داوه وحب داوه برسنتيجي بقى صوبالي انا واكيرينا marka intaas ma soo gabgabinaya waxaa lagaa codsanayaa inaad maaragtay videogan subscribe dhahdo inaad share dhahdo inaad magaranaysa haddii aad la kuriyay like dhahdo intaas oo dhan baa lagaa si walaalaha ay u gaarto ayaa lagaa codsanayaa. Okay way way ستوب شيرنج مع الله صار معها اركان كان دوس وي ستوب